ميي بنان تحي انقفك مامول كاغا مامولها اسكولك مامولها شقادة يو قوبل با اما وقفك درجة اهان قوبت اجوكتك هاسر ريا مارك او صوغلو ان لو استاغو ميي بنان تحي ان مامولها اسكولك هادو فسرق صوغلو ان ارديدو دمانتو دي اوه دي استاغان وينين ايساق وينين ايان ميي سبنان تحي مركو معانين كو صوغلو فسرق ان لا استاغو ارديدونا معانين كمارك او صوغلو اي ود استاغان diiniyan xaalkaasi maxay diinta ka tiri maxaan dariir u haynaa in arinkan uu yahay mid qatar ku ah diintaada iyo sidoo kale masiirkaaga dambe ee aakhiro muqaalkan ayaan ku falanqayn doonaa ee fadlan ku xirnow soo hoyday podcast-ka in loo istaago qof mansab ahaan ama maqaamka goobta ku sugan tahay ka sareeya ama maamulahaaga iskuulka maamulahaaga jaamacadda ama maamulahaaga shaqada markuu ku soo galo adiga oo fadhiya inaad istaagto weyneyn aad isaga weyneynayso miyay bannaan tahay axaadiis maxaan arrinkan kaga soo arooray su-aalahaas ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa weyneynta waxaa iskale ilaahay subxaana watacaala iyada ayaana sii kala baxda arrinkan istaagidda ah in shaqsi loo istaago waxaa looga dhaqmaa meelo badan dalkeennana meelo gaar ah ayaa ka jira waxaa jira iskuullo qaar oo maamulku ay jecel yihiin haddii uu soo galo in ardaydu ay wada istaagaan halka macalimiinta qaarna ay ardaydu ku amraan in marka uu fasalka soo galo ardaydu dhammaantood ay istaagaan haddaba macalimiintu miyay ogyihiin khatarta arrinkan ka soo aroortay xadiiska laga wariyey nebiga ayaa ahaa man axaba an yatamasalu lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar qofkii jeclaysta in dadku ay u istaagaan weyneynay isaga weyneynayaan dartiis ha diyaarsada booskiisii naarta xadiiskan ayaa si aada uga digaya in qof walba oo maamula goob maamula oo dadku ku amro in marka uu soo galo subaxii loo wada istaago hindida ayaa u badan arrinkan oo sameeya in maamulaha shirkadda marka uu soo galo albaabkana uu ka soo galo dhammaan shaqaaluhu ay madaxa hoos u raariciyaan ayaga oo istaagsan soomaalidu aada ayay ugu yartahay walow way jiraan macalimiinta qaar oo arrinkan ku amra ardayda markuu macalinka fasalka soo galo in ardaydu dhammaan ay u wada istaagaan haddaba waxaa jira marmarsiyo badan oo macalimiintu ay sameeyaan kaasi oo ah inay caajis ka kicinayaan ardayda haddii ay tahay caajis ka kicin iyo ardayga in la istaajiyo si uu caajisku uga baxo waxaa habboon in qofqof loo istaajiyo iyo shakhsiyaadka caajisku hayo hebel adiga istaag iyo hebel istaag waxaase aada looga hor yimid diintuna ay ka digtay in qof soo galay dartiis loo wad istaago wasiirada xildhibaanada iyo xubno badan oo siyaasadda ah ayaa muuqaaladooda lagu arkaa iyagoo u istaagaya qofka markaas madaxweynaha ah qof waalidku ugu aadan imaanshihiisa inaad u istaagto oo aad salaanto taasi ceeb ma aha balse waxaa laga hor yimid diintuna ay ka hor timid in qof markaasi iyada oo la wada fadhiyo loo wada istaago weyneyn la weyneynayo iyadoo aan la gacan qaadin aan la salaamin midda diintu ay ka hor timid waxay tahay in qofka aan gacan ahaan loo salaamin balse loo istaago marka uu soo galo kadibna la taagnaado ilaa qofkaas uu amarka bixinayo ah in la fadhiisto taasi ayaa ah mid aan bannaanayn anas bin maalik waxaa markaasi laga hayaa inuu yidhi nebiga intaas ayuu nala joogay weligeenna maqaam ama goob uu soo galay looma istaagin taas waxay caddaynaysaa in saxaabadu edabta uu nebigu baray ahayd inaan qofna weyneyntaas la siin cidda keliya ee la hor istaagi karaa weyneynta istaagana la siin karaa waa ilaahay subxaana watacaala ilaahay ayaana dhammaan addoommuhu mid mid u hor istaagi doonaan iyaga oo weyneynaya cid kale oo weyneyn mutaysatay ma jirto haddaba ardayda shaqaalaha siyaasiyiinta dhammaantood waxaa looga digayaa in shaqhsi adiga oo kale ah bini aadan ah inaad u istaagto marka uu goobta soo galo weyneyn hadday tahay u istaag oo soo saraac intay istaagtid ha sii taagnaa ilaa amarka uu ku siinayo ma jirto shaqo sharaftaada ka sarraysa mar walbo adigu aad sharaftid mar walbo ardaynimadaada aad u aragtid inay tahay mid adiga qiimo ku yeelaysa maamuluhu kuguma laha inaad u istaagtid sidoo kale agaasimahaaga iyo qofka iskale meesha aad joogtid kuguma laha ugu yaraanba inaad u istaagtid ee wuxuu kugu leeyahay inaad amarkiisa aad deecdo caadiyanna u salaantid ku xirnaa soo hoyday podcast-kii